wakti waktiyada kamida waxaa jiray boqor u talin jiray qaryo kamida qaryooyinka kaasoo dadku ay caabudeen markii dambe isaga leefahaantiisa waxaanu lahaa boqorkaasi nin saaxir a oo aada u gaboobay ninkii saaxirka wuxuu ku yiri boqorkiisii anigu waan gaboobay waxaad isoo dirtaa inan yar oo aan sixirka baro wuxuu usoo diray inan yar o u baro laakiin hase yeeshe inankaa yari marka uu waddada uu soo marayo ayaa waxa uu soo mari jiray nin raahiba oo ilaaha subxaana watacaala caabuda ninkaasuu la fadhiistay hadalkiisaanu dhegeysan jiray isagoo sidanakayr ku jira oo maalin kaste markuu boqorkaa soo maro ulafadiisanayy ayaa waxa uu wadada uu ku soo maray daabad culimmada qaar a ihaahdaan libaax buu ahaaba oo aad iyo aada u weyno dadkii wadada marasi xabistay inanka yaraa intuu istaagay ayaa waxa uu yirhi maanta maalinkan maanta ah ayaan garan doonaa masaaxirka ayaa fadli badan mise ninka raahibka ah dhagax yar buu qaatay markaasa waxauu yihi ilaahay ow haddii arinka raahibka agtaada looga jecel badan yahay oo looga jecel yahay arrinka saaxirka daabadan dil si ay dadku ay u maraan dhagixii yaraabuu tuuray waanuu dilay dadkina sidaasay ku mareen Inan inan ina inankii ya wuu yimi ninkii raahibkahaa arintiibaauga sheekeeyey waxa uu kuyihi ninkii raahibkahaa inankaygiy maanta arinkaaga wuxuu gaaday inaad anigaiga fadli badnaadi laakiin waxaad ogaata waa lagu imtixaami doonaa haddii lagu imtixaamo cidna anigahaysoo tusi waaa kamid karaamaadka il sii inankan yar in il marka uuu baryo ilay qofka indhal ilaa indhihi uusoo celinayo qofka dhagahala ilaah dhagihi uusoo celinayo dadkana uu kadaweynayo xanuunada kale oo dhan waxaa maqlay oo arinta ogaaday ninkii boqorka la fadhiyay idhaha laa waxa u keenay hadiyada aada u fara badan waxaanu kuii hadiyadaan oo dhan adi ayaa kuu soo ururiyy ujeedada kugu soo ururiywaxa tahay iaaishaafidid inanka yar wuu kui anigu cidna ma shaafiyo laakiin cidda waxshaafida waa allah e hadaad ilaaha rumaysid ilaahay baan kuu baryi doonaa oo waa uu kushaafii doonaa ninkii raahibka ahaa ninkii raahibka ahaa ayaa waxa uu yiri waa sax sida waan sameynaya kadib ilaahay buu rumeeyey subxaanau watacaala ilaahay baan u baryey ilaahay baanashaaiyey markii dambe fa aamana alacma ilaahaybuu rumeeyey ninkii indhaha la-a ilaahay baanashaafiyey marka uu ninkii boqorki u ku noqday

sidaana la sameeyo waxaa dadkii lagu gureyey kamid ahayd oo timid haweeny kami dadki ilaarumeeyy maceeigosha kusiatim yai wabatay in laaklaauuka hadliywuu kui hooyadayy sabir waay adigu xaqbaad ku sugantahay kuwaasna waa asxaabul khuduud wey ilaahna subaana watacaala kabarkooda iyo warkoodau kaga waramay fii suura buruuj marka ilaa subaana watacalayii قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين الشهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد أنت تايق